مدحينا جمهورية دايا مانت دالكا كسولا ميكتبا كيو بوكش رسمة وكتبي دالكا الصومالية حلقة آخران إيه قبلها الدادة دو كيرتا يتطبيق طبان كرسونا إياه قدبي كارنتا كبادن بيستا إيهوريال كبادن مدى عربتا كسعد دالكا قطر. بسم الله الرحمن الرحيم. مدحوينها جمهورية دا مدان إسماعيل عمر كي لي أيا قلبتا دالكا كسولا مي كدي بركو بوقشو الرسمي وكتغي دالكا صوماليا مدحوينها جمهورية دا نبادا الضيورة دا وحاكسو دوي رئيس الوزارها جمهورية دا مدان عبدالقادر كامل محمد حبناها قلها حكومة دا إيا مسؤولين كلا ويسكو جرى رايت إيا ملتري madaxweynaha jamhuuriyadda intii uu joogay Soomaaliya waxa ugu horeen uu magaalada Muqdisho kaga qayb qaatay xuska amaanta afka hooyo waxana halkaasii uu ku dhagax dhigay dhismaha akadeemiga horumarinta afka Soomaaliga ee magaalada Muqdisho intii uu joogay Muqdisho president Geelle aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu kula kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud halkaasi oo uu madaxweynaha Soomaaliya uu ugu talay madaxweyne Geelle bilaad sharafeedka u sareysa dalka Soomaaliya kulanka madaxweyne Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud amuraha lagu soo qaaday waxa ka mid ah xoojinta taageerada Djibouti ee nabad sugidda iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu tagay oo kale magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan halkaasii oo uu kula kulmay ciidamada Hiil 1 iyo Hiil 2 ee qaybta ka ciidanka Amison president Geelle magaalada Beledweyn waxa uu kula kulmay oo kale waxgaradka uqaasha iyo mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ka degay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ee waqooyiga galbeed ee dalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda waxa booqashadiisa ku weeliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wufdi ballaaran oo isugu jira Soomaali iyo reer Djibouti wariyaha RTD Maxamed Daahir oo baryahanba booqasho shaqo ku jooga gobolka Hiiraan ayaa warkan halkaasi inooga soo diray halkaan waxa ka jira oo soo dhigay ciidamada jamhuuriyadda Djibouti ee heer walaal iyo ciidanka heer laba ahaa ee inta loo dhiyay ee sare ee jamhuuriyadda Djibouti waxa kale oo soo dhigay ciidamada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyadda Itoobiya ee dadkeeda ayaa jooga oo gudahanba ciidamada amniga ee ku sugan gobolkan Hiiraan ayaa madaxweynaha Jaamacu ku kulmay madaxweynaha waxa labada madaxweyne waxa soo dhaweeyey guddoomiyaha abdulka abdul fatax xasan afrax iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo halkan joogta kale oo jooga mas-uuliyiinta ciidamada qalabka sida oo general secretary sheikh ibrahim obriyamba oo qasho ku marayay ciidamada mas-uuliyiinta joogta halka jooga ciidamada soomaaliya ciidamada itoobiya ciidamada amison ee ku sugan gobolkan hiiraan oo dhan ayuu kormeer ku mara madaxweynaha jamhuuriyadda joogta madaxa ismaaciil kardiina iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waxaa si dhiman halkaas ku sugay madaxweyne kale oo aad u fara badan oo ka sugan magaalada kardiina ee caasimadda gobolka hiiraan iguna si oo kale soo sheegay madaxweyne iyo ministeriga isugu jira iyada ku dhowdu waxa weeyaan geedaha reyka waxay kala ahaayeen
shadaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geele oo uu weheliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa soo booqday xerada ciidamada military ee soomaaliya ee gobolka beledweyn halkaas oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada jabuuti ee heer walaal madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geele ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada jabuuti in ay xoojiyaan ammaanka gobolka hiiraan oo ahi hore qaybo fara badan gacanta ugu jirtay kooxda al-shabaab balse markii dambe ciidanka jabuuti ay ka saareen madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele waxaa kaloo uu sheegay in tan iyo bishii maars ee 2014 ee dalka soomaaliya ka jirtay xasilooni iyo deganaasho waxaanu intaasi raaciyay in ciidamada heel walaal ay mar walba heegan u yihiin difaaca nabadda soomaaliya si nabad iyo kala dambeyn loogu soo dabaalo guud ahaan dalkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud magaalada beledweyn waxa ay kula kulmeen waxgaradka cuqaasha iyo odyo dhaqameedka gobolka hiiraan kulanka madaxweynaha iyo odyo dhaqameedka hiiraan amuuraha looga hadlay waxaa ka mid ah xoojinta taageerada dowladda federaalk ee soomaaliya ka qayb qaadashada adkeynta nabadda soo hagaagaysa ee soomaaliya iyo kor uqaadida kaalinta firfircoon ee odyo dhaqameedka ee ku aadan horumarinta bulshada iyo samakataliska madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo la hadlay waxgaradka hiiraan ugu horeyn waxa uu sheegay in jamhuuriyadda jabuuti taageero walba la garab joogto soomaaliya balse buu yidhi inooga baahan yahay in aan ku dhagno aayaha waddankeena madaxweyne xasan sheekh waxa uu intaasi kadib uu reer balweyn u ballanqaaday dhismaha waddooyin cusub iyo weliba mootoro loogu talagalay waraabka beeraha gobolka hiiraan ayaa ah gobolka ku wanaagsan xagga soo saarka beeraha madaxweyne xasan sheekh waxa uu yidhi joogitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele waxa ay ka turjumaysaa rabitaanka jabuuti ee ku aadan adkeynta nabadda soomaaliya iyo horumarkiisa intaba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa ugu horeyn uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geele xukuumadda iyo dadweynaha reer jabuuti taageerada hagar la-aaneed ee ay la garab joogaan buu yidhi 25 sano ee u dambeysay walaalahooga soomaaliyeed president xasan sheekh maxamuud waxaa hadaladiisii ka mid ahaa waxaan rabaa in aan runtii maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo aan dee wax weyn dadka reer hiiraan iyo gobolkaanba guud ahaan soomaaliyana dabcan u ah laakiin maanta saacaddan aan joognaahe waxay sharaf iyo muxuu ahay dheeri u tahay gobolka iyo dadka reer hiiraan inuu nala jooga madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti walaalkeena ismaaciil cumar geele oo runtii muxuu ahay guddoomiyahan wax yar buu ka taabtay in dalkan guud ahaantii soomaaliya taariikhdeedii meesha uu ka soo maray iyo wixii u soo maray iyo waxqabadkiisii kulli la wada xusayo gaar ahaanna bulshada reer hiiraan maalintii ciidamada hiil walaal yimaadeen iyo maanta farqiga gobolkan guud ahaantiis u dhexeeya gaar ahaan magaalada beledweyn waa la garanayaa waanay muuqataa inkasta oo dee magaca soomaaliya anugu mahad celinay madaxweynaha haddana dadka reer hiiraan sida guddoomiyuhu uba sheegay amisom gaar ahaan iyagu waa muuqdaa magaaladana waa ka muuqdaa ciidamadeennana waa ka muuqdaa aan maanta walaalaheen reer jabuuti gaar ahaan ama guud ahaan amisom ba aan u celin karna waxay tahay wixii ay nagu soo biiriyeen ama xeelad ahayd ama waxbarasho ahayd ama dhismaha maxaan ku dhahaa xarumaha ciidamada iyo xarumaha kale ahayd in aan sidii ay noogu soo biiriyeen ujeedadii laga lahaa inaan fulino oo aan xafidno wixii samaysmayna aan xafidno waxa kale oo ay samaynayaanna aan ku garab istaagno abaal marinta ugu fiican iyagoo aan sii karnaa waa midda wixii ay qabtaanba haddii aan raadkooda gadaal aan ka tirtiri tagno oo aan wixii loogu talagalay waxaan ahayn aan u isticmaali tagno oo xeradii ciidan loo dayac tiray aan guryo ka dhigano annagu iska degno oo dhulkeedii bannaanaa ee ciidanku muxuu ahay inay ku
tababartaan oo ay ku baxdaan loo tago beero ka dhiganno waxaan rabaa inaan arintaasi dadka reer hiiraan gaar ahaan reer beledweyne in arintaasi ay aad iyo aad ugu foojignaadaan arinta ku saabsan arinta colaadaha deegaanka ka jira waxaan umalaynayaa markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna maaha iyadoo allah u naxariistay wiilal badan oo maanta naga dhintay oo aan soo aasnay aanay dhiman kuwo badan oo dhaawaca maanta oo qaarkood inay curyaameen laga yaabo aanay dhaawacmin oo aanay curyaamin ayaa intaasoo jeer halkaan isugu nimiday si colaada meeshaasi ay u istaagto oo aanay dib usoo noqon oo mar walba isu sheegayna war waxaani sharaf mid adduunye mid aakhir wax ku imaanaya ma lehe naga daaya dhulkaani waa weyn yahay waa nagu wada filan yahaye sidii aan ugu dhaqmi lahayn un aan ka wada hadalno aan iska warsanno laakiin dee qabki qabiilkan naga xoog badiso maaha gabarteenna guur ma gasho haddaana saa yeelin kuwa kale gabarteenna saan haddaana yeelin ma soconayso waxba ma tarayso waxba soo ma ayan kordhin maantana waxaan haynaa natiijadeedii meeqo hooyo ayaa gablantay meeqo caruura ayaa agoon a maanta oo ku dhimata meesha dhulkiina weli meeshuu ku yaallaa dhulkii ma tegin mana dhimanin mana guurin meeshuu ku yaallaa wiilasheennina waa dhinteen qaarkood waa curyaameen qaar muxuu ahay waa dhaawacan yahi ilaa maanta la il daran yihiin xumaanta iyo xiqdiga walaalkii iyo wiil iyo abtigii kala gashay weli way taagan tahay ma sii wadaynaa mase waa joojinaynaa haddii aan joojinayna reer hiiraan waxaa looga baahan yahay qaar ahaan beledweyne iyo agagaarkiisa dadka degan inay go-aankaas ay gaaraan walaalaheen amisom guud ahaan hiir walaal gaar ahaan wayna kaalmayn karaan laakiin nabadda nooma keeni karaan nabadda annagu unbaa keeni karno madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa isaguna hadal uu ka jeediyey magaalada beledweyne waxa uu ku sheegay in jamhuuriyadda jabuuti taageero joogto ah ay la garab joogto walaalahooga soomaaliyeed waxaanu yidhi president gele sida tan sida aad noo soo dhaweyseen sharafta iyo maamuuska leh niyadsamida aad nagu soo dhaweyseen caado iyo hiddo aad u leedihiin inaan hortaba mahad ka soo celiyo ayaan doonaya gobolka hiiraan waxaa sheedaasaan ayaan iska baranay ciidanka markii la yidhi ha la geeyo hiiraan dad badan baa oo ciidanka ugu jiraan madaxdiisu ay yidhaahdeen war meeshaasi meel loo maraayna ma jirto waa cidlo emaad naga deysino aniga unbaa ku dhigin aniga unbaa idhi waa gobolladii waddanka ugu horreeyay weeyaan ugu khayraad badan weeyaan ugu yacni ballaaran weeyaan intaa yaree kunka qofeen ku aan kaga qaybgalayno amison ha noqoto in faa'iido leh oo meel berritore la yidhaahdo waxa aad tagteen meeshii ugu adkayd baad tagteen meeshiina waxbaad ka qabateen in lana yidhaahdo ayaan doonaynaa oon taariikhdana annagu aan ku galno shacbi dee wanaagsan oo na soo dhaweeyey ciidankii soo dhaweeyey oo murtaax uu ku yahay ilaa maanta ayaan ogahay waa kaadeedu waan soo kordhinaynaana waan nidhi hawsha oo balaarinaynaama nidhi oo ilaah buula burde deegaanka afraad la yidhi inaan buuxinno ayaan doonaynaa waxaan dee iminka anugu hadalka aan u kacay mahadnaqa ka soko inaan laba kelmadood idha oo aan ka idhaahdo wararka tiiraanyada lehen maqlayno horta inaan dowladda xalayna oo ku celiyay shalay duurkiina waan idhi wixii ku saabsan dhagarta raggaas islaanka laynaya iyo soomaalida loo soo diray ay geysteen jariimad ayaan ka tacsiinayaa dadkii u shahiidoobeena allah jannadii ka waraabso wixii dhaawacmeena allah shaafiyaan leena waxa dee raggaa hiil iyo ciiltiro aad bixiseenba waxa ay murtaax ku yihiin dadweynaha hiiraan sida uu soo dhaweynay sida ay yacni markii ay maalintii ay soo degeen ilaa maanta aynan wax dhibaato ah aanay ka sheeganin dadka kale ee amisom
يعني لجوجنا إن أي يبون كقيم قليان سدي أي سودوين تاس إيو جوي جاون أحسن أيضا كوجود إن قبل كا يعني يجنا هم شو دي أوف ذي دنيس نبدأ إن أي كشقيان هم شو دي لكن لبنا ما دود نجرت لبا نجرت مديوا إلا قد دفاعه وحن الصومالي ذا اسمه شارية ما لك إلا قصو أمريو دلك النبض أديد شقد أديد نرش أديد بلوكيس قليني أما قاعدة كو أجبورية ودوينكي أفرستي إلا قد دفاعه إلا قد كعيه إلا الله يو إن إسلام نمرة يدّد كإسلام كيروكن دجني أي نفتو ذا يعرض جوجا للدورة وحويان مقدس لي تحس ويان أو شرّجني عنو صدري عنو إذن كنا اللقب نسان ثان كلاي هو صعوت هاي أنا جوينا دبيسا رونت أداش نبض الآن ثان كلاي دحدينا كإما نساي وركن السوق قاري جاي أدبو فلوني أنا جانا وين ندمس أنا جا شخصيا أدبان وقدا وعمية مدحوين هنا يمك إن بغن بكوع العلي جاي بركي أفراد يعني مدوي يام بولي جاي إن فرنتا أون أنسيدو هدنا ديغة إسلام أن كود عين وهم حد عداوها إنتان لك ومدى يعني ولا لها ملك وذا النوري أجيالي أجيالي أجيال كنولا حكينا إني إني ديك دادية حكينا إني من ورالكو ده إسلام وهو سوماليا إني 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 رساس كجيدة حكينا دادكو هدوس ديدو وضع الله وضيو لي يعني الدلم بولي أقوم بو أقويها بولي دي محا إلن أني الرساس تيدا مجي ديد إلا إذا هذا إن كل دفتة هذا ولا الكيبات هذا هذا دون سيد القرآن كروي بقرآن أو جنة تري هذا كان يقدر درب بعد سلينا لكن وإحنا كلقبتان ويني هذا اللي هنا نوش يقد أنت نبغى نوضح حيل حيل إن ميان حيل حيل كرنا ومدق ما أنا عد كي يوم كل كردنية إن ما أنا مرتبان إلينا هاي مرتين واحد دون طوال نسية أنا غير نسية نبدأ مانت نبدأ أنا غير نسية دردار النوع نجا قتري ما قال لي دي كل كان كل نخذه دتكي طلاب يقادينه وي وضح لينه ويس عفينه وحي أيضا كي الناس هل كجوا جاي وكريم يوحي ونكريم به أنا وانكو أمري يا إنه بوكسيو إن وحي دوي أو دن بحيو أما أو دسو واد هشا أمبان نغسوغية وحكا لين نغسوغو والسلام عليكم مدحوينها جمهورية دا مدانا إسماعيل عمر جيلي ورشان لايا لاني وحا ورشكي سوكوشاغي إن لجوغو حليقي نبادا حليقي لغا شقين لها هرمركا يدبدس كدالكا صوماليا ورشكي بريزدان جيلنا سيداتان مقشديسة كذب مدحوينها جمهورية دا مدن إسماعيل عمر جيلي وهليو مدحوينها جمهورية دا فدرال كي الصومالية حسن الشيخ محمود هي صوب بغضي حردة عيدا مدى من التري الصومالية قبل كهيران هالكاسيو يسم لكل يهين عيدا مدى جبوتي يهيل ولا الأكو يهيل ولا اللبا مدحوينها جمهورية دا مدن إسماعيل عمر جيلي هي كل رجل عيدا مدى جبوتي إن أي حوجيان أمانك قبل كهيران وغري قعنت أوجري كوحا نبديد كالشباب
مقالدة بلدوين هوري وحا قعان توقوها يي كواحدة الشباب بلسمر كيدن بي إذا مدى جبوتي أيا كساري مدحوينها جمهورية دا مدانا إسماعيل عمر قيلي وحاقلو وهالكاسي وكشيغي انتان يبشي مارس لابدي كوني يافري يتبانكي دالكا سوماليا اي كدرتو حاسيلوني اي دقناشو سياسادات وحانا انتاسور راعيين عيدا مدى هيل والال اي مول با هيقن ويهين دفاعا نبدا سوماليا يحوجينتا كلا دنبينتا بودهان دالكاسي سوماليا madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu sheegay in la joogo xilligi laga shaqeyn lahaa nabadda iyo kala dambeynta dalka Soomaaliya isla markaana lagu dhiirnaan lahaa horumarka iyo dib u dhiska dalkaasi Soomaaliya waqashadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda waxa ku weeliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku sii socona wararka kale ee dalka naga soo gaaraya isla wararka baladweyn madaxweynaha jamhuuriyadda مدن إسماعيل عمر قيلي إيه مدحونا جمهورية فدرال كي سوماليا حسن الشيخ محمود أيام عالنتي شالي دقاح دقاي بسماع عصوب إيه أكاديميغا أفكا سوماليا دقاح دقا بسماع سي وحا أوكوصو باقمي مالنتا حسكا أفكا هويو وشالي لقا حسي الدوني دا مدحونا جمهورية مدن إسماعيل عمر قيلي انتو جوغي مقالة دا مقدشو وحا أقصرقا مدحتويا دا إيه فيلا سوماليا كو قابلي مدحونا حسن الشيخ محمود halkaasii oo ay ka dhacday munaasabad casa sharafeed ah oo qayb ka ah soo dhaweynta madaxweyne Geelle iyo waftiga ballaaran ee uu horkacayo intaba madaxweynaha jamhuuriyadda halkaasii waxaa bilad sharafeedka u sareysa Soomaaliya ugu tolay dhigiisa dalka Soomaaliya casa sharafeedkaasi waxaa iyaguna ka qayb qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya iyo wafdiga reer Jabuuti oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afayeenka xukuumadda mudane Maxamuud Cali Yuusuf bilad sharafeedkaasi ayaa ka turjumaysa xidhiidhka walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo labada ummadood xulka qaran ee gabdhaha da'doodu ka yar tahay 17 sano ayaa u gudbay ciyaarta finaalka ee kama dambeysta ah ee koobka horyaalka wadamada carabta ee ka socda dalka qatar waxaana xulka qaran ee ciyaarta finaalka ay la ciyaarayaan xulka qaran ee kooxda libnaan ee da'doodu ka yar tahay 17 sano horena waxay hal iyo ibir ay kaga badiyeen falastiin ciyaarta demi finaalkii tababaraha kooxda xulka qaran ee gabdhaha da'doodu ka yar tahay 17 sano fadma roble ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay waxa ay kaga warantay sida ay kooxdu ugu dhiiran tahay hanaashaha koobkaasi waxaana ay tiri sidatan kooxda xulka qaran ee gabdhaha da'doodu ka yar tahay 17 sano ayaa ciyaartii ka horreysay la ciyaaray oo soo raacday kooxda demi finaalka ee Libnaan changer l'histoire du Djibouti. Bah, comme je dis, c'était les matchs se sont bien joués. Adaba imika waxa khadka taleefanka ee magaalada Dooxa ee si toos ah ugu jirta tababaraha kooxda xulka qaran ee gabdhaha da'doodu ka yar tahay 17 sano Fadma Roble waxaan ka cudur daaranaynaa Fadma Roble oo khadka taleefanka ino soo gali weeday balse waxaan isku dayi doonaa wararkayga dambe iyo jecelahay in aan faahfaahin dheeraada idinka siino kooxda xulka qaran ee gabdhaha da'doodu ka yar tahay 17 sano oo u gudbay ciyaarta kama dambeysta ee finaalka koobkaasi waxa uu ka socdaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar wararka kale ee dalka naga soo gaarayna waxaa ka mid ah xogaynta dhalinta iyo ciyaaraha oo kaashanaysa mas-uuliyiinta gobolka Dakhil ayaa qabanqaabiyay 18 ilaa 20 bishan tartan u dhexeeya unugyada xisbiga RPP ee gobolkaasi Dakhil wariye Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka warramay
iyadoo ay hormuud ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha waaxda degmooyinka xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ee dikhil oo la kashatay mas-uuliyiinta afarta unug ee xisbiga rpp ee gobolka dikhil ayaa soo qaban qaabisay 18-kii ilaa 20-kii bishan fevriye ee 2015 koobka 4 maars waxaana ka qayb qaatay unuga dikhil unuga asceela unuga yubuki iyo kamuluud tartankaasi waxa uu ugu dambeyn guusha raacday unuga asceela oo ka bediyey ka dikhil waxaana uu la ciyaari doonaa kooxda kasoo baxda gobolka cali sabiix xogayaha unugyada rpp ee gobolka dikhil oo ka faa'iideysanaya fursadan ayaa u mahadnaqay xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha baduul xasan baduul oo mar kastaba ku hawlan booyidhi inuu horumariyo ciyaaraha sportiga aqoon kororsi ku saabsan diyaarinta imtixaanada bakalariyaga iyo takhasuska kormeerka barayaasha ayaa saaka lagu qabtay xarunta cripen waxaana aqoon kororsigaasi aqoontiisa ka bixinayay khabiirka socda dalka faransiiska mar kale iyo weriye maxamed cabdiraxmaan aqoon isweydaarsi ku saabsan xeerasha imtixaanada iyo diyaarinta imtixaanada bakaloriyaga farsamo iyo qoraalka ee waxbarashada guud gaar ahaan takhasuska kormeerayaasha waxbarasho ee farsamada ayaa saaka laga furay xarunta cripen la taliyayaal habka waxbarasho iskugu jira tafaktirayaal iyo qorayaasha bogagta iyo barayaal xagga jeni sibiilka ayaa ka qayb qaatay tobabarkaasi oo aqoontiisu ka bixinayay khabiir faransiisa oo lagu magacaabo teeqi kens hemel oo ku takhasusay jeni sibiilka iyo qaboojinta munaasibadan furitaanka aqoon isweydaarsigan waxaa u joogay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha shaqo iyo agaasimaha guud ee otfp iyo xogeyaha guud ee wasaaraddaasi hadal halkaasi ka jeediyey xogeyaha xogey fulinta mudane moxamed sadeeg ayaa diiradda saaray danta iyo ahamiyadda tobabarkani la xidhiidha nidaamka sharciyeenta iyo lahanshaha xeerasha imtixaanada qoraalka ah ee bakaloriyaga farsamo ee qaybta jeni sibiilka iyo qaboojinta qaboojiyaha agaasimaha guud ee waxbarashada farsamo ee tobabarada farsamo mudane cabdulqaadir xumed cabdulqaadir ayaa ku dhiirigeliyey kasoo qaybgalayaasha inay si ballaaran uga faa'iidaystaan is-aragan oo muhiim ah ugu dambeyn khabiirka faransiiska teri kensemer ayaa dhinaciisa ka hadlay iskudabaridka tobabarkani cusub taasi oo timid buu yidhi waqti tobabarka farsamo ee bogaagta sanad dugsiyeedku la dhammaystiray ka bilaabmay fadhi socon doona haduu alla raaxo ilamaa khamiista fadhigaasi oo maxaahaday kasoo jeeda fadhiyo badan oo la qabtay oo ku saabsan qeybta maxaa farsamada gacanta technical formation professionalka ee haddaan soo taabsado labada qeybood ee ugu waaweyn muhiimka ah fadhigan waxaa waa qeybta maxaa la yiraahaa ugu dambeysa haduu la yiraaho qoraalkiisu oo qeybta reglementation dsexamsadeq habkii aad dhowtoole ciyaalka baagan jidiidkeen soo bandhigayno hababkii imtixaanka ay u mari doonaan xeerarkii yaa la dejinaya iyo imtixaanadii qeybta marayeen ahaato coefficient waxa qolqoda faransiiska lagu yiraaho ayaa la qoraya iminka haduu la yiraho waa qeybta ugu dambeysay ee waxaa la yiraaho qoraal haddaa la yiraaho bacaloria professionalka markaa inshaallah qeybta labaad ee muhiimka ana waxa weeye insha allah inspectoradeena enseignement technique ee inspectorada qeybtan kasoo jeeda enseignement genéralka ayaa iyakuna laba cisho fariisan doona haduu la yiraha labada cisho iyakuna ay qoraalkii ay soo dhammaystirayaan qeybtii maxaa ahayde enseignement généralien specialité waxaa lagu yira qeybta qulaqada luqada faransiiska se waxay dhigan tahay casharkan farsamada gacanta la dhigayo waxaa jirta qeyb farsamada gacanta iyo qeybtii kale waxaa jirta enseignement generalka franceegi maadki istwarjogi qeybahaas waa jirta marka qeybahaasina mudba amba labada bertiba technique iyo enseignement generalki ina isla egaan waa labada cishad ciidamada jandarmeriga ee brigaadka bikadus ayaa qabtay baabuur sidii jaad sharci darro ah oo laga keenay gobolka cali sabiix waxaana jaadkaasi lagu waday in si qarsoodi ah lagu soo gasho magaalo madaxda baabuurkaasi la qabtay ayaa siday 1,000 jawaan oo jaad ah waxayna ciidamada jandarmerigu intaasi kadib ay dab qabasiiyeen jaadkaasi ciidamadu waxay intaasi ku dareen in dadka lagu qabtay falkaasi maanta la horgeeyey garsoora si cadaalada looga maro tacsi allahu naxariiste waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid marxuun cilmi shida yaabe oo habeenkii jimcihii aanu soo dhaafnay ku geeriyooday dhakhtarka bufar marxuun cilmi shida yaabe waxa uu ifka kaga tegay 3 caruur ah iyo hooyadood saandikada
sandikada shaqaalaha shirkada MTS ururka guud ee shaqaalaha Jabuuti iyo waliba shirkada Continental dhammaantood waxa ay tacsiin tiraya leh u dareen qoyska qaraabada iyo ehelka uu ka baxay marxuun cilmi shidayaabe waxaan weeyba uga bariyay in xariisisi janno ka waraabiyo ehelkii qaraabada uu ka baxayna samiriye ibaan uu ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wararka caalamkana waxa ka mid ah